وكا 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 قرن دولنمو حنانكي وقو قرحون دولة نوقي حدا يي بلشاي دين عاقا قبو أصحاب فرمي سنيو اسبي لغا تيري خبي أي أي نو قرشي سنيو أمو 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 قبل طور الشدا أصحاب فرمي سنيو اسبي لغا تيري خبي أي نو قرشي سنيو أمو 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 قبل طور الشدا halkan waxaa ka dhacay kulan muhiim ah isugu yimaadeen ururada siyaasadda sagaalka urur ururka doorashooyinka ku meel gaarka ah ee TIBEC iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hoggaaminayo waxaa looga wada hadlay barnaamijka dardargelinta barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka xog baa la isku dhaafsaday dowladdu waxay soo jeedisay ama ay soo gudbisay meelaha hadda barnaamijka uu taagan yahay diyaargarowgii soo hadimihii la gudbiyey degmooyinkii la gudbiyey diyaargarowga xagga beesha caalamka ee guddiga doorashooyinkuna wuxuu soo gudbiyey arrimaha farsamada iyo meesha hadda xaalmarayo ay hadda ay uga baxayaan howlgalladii ururada siyaasadduna waxay ka doodeen dhammaan howlaha taagan ee durfaha si ay isu arkaan kulanka muhiimaddiisa ugu yara wuxuu ahaa dowladdu inay caddayso ka goolaanshaheeda barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka madaxweynuhu qaawo wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga ahaaba laisla magacaabayo taas waa war aad iyo aad u wanaagsan oo la sugayay dhinaca kale ururada siyaasadda oo muddo ay jireen duruufahooda ka qaybgalka barnaamijka siyaasadda dowladdu waxay caawa ay ku dhawaaqday inay ururada siinayso midkiiba 10,000 oo doolar oo hal mar ah oo hadda ah iyo 3,000 oo doolar oo bil kasta ah oo kirooyinka ah waxyaalaha kale duruufahaana laga wada socon doono waxaa laysla qaatay in dood joogtaad la yeesho amurahan laga wada hadlo geediga la wada socdo laga umuliyo doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin ururadu dhammaan waa wada hadleen kulligoodna waa soo dhaweeyeen sagaalka ururba in barnaamijka la wado wixii caqabada ah oo jira iyo wixii brosijaraal ah dooda in lagu xaliyo ayaa laysla qaatay oo sheekada iyo dooda la wado kulan aada u wanaagsan buu ahaa tallaabo kale oo muhiima oo ay puntland ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo dowladdu caawa isla qaateen bay tahay arrintaa waxaa loogu diyaar garoobayaa kulan kasta 18 dhacaya beesha caalamkuna ima doonto oo iyadana laysla qaadan doono ama laysla sii tokomid doono meesha barnaamijkaas uu marayo oo komitmentiga xagga beesha caalamka iyo xagga dowladda puntland ba arrintaas kulan aada u wanaagsan buu ahaa aad baan bogaadinaynaa ururada siyaasadduna waa ku mahadsan yihiin iyo dowladduba waa mahadsantihiin